xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ku dhaliilay xukuumadda Soomaaliland muddadii sanadka ahayd ee haysay talada dalka inay ku fashilantay dhammaanba wax ka qabashada baahiyaha aasaasiga ee dalka. Nuuradiin Ibraahin oo Cabdi, xogayaha duulista iyo hawada ee xisbigaas oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadlaya xarunta dhexe xisbiga mucaaradka ee wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sidan yidhi: waxaa jira sixir barar baahsan oo dhan kastaba leh oo loo maaro waayey, kaasoo saameeyey xataa in shirkadihii in adeegyada saadii ii dahab bixinayay la yidhaahdo $1 $100 wax ka badan mooy wax ka yar ma diri kartaan. Waxaynu aragnay in iskuulladii dowladda qaar ka mid ah dudumooyin ka dhex baxeen, caafimaadkii baa isna hooseeya, meesha taabataaba waxa inoo muuqata inay tahay barmadow. Kolley ima muuqata sanadkan inay ama in heeso inoo samayn doonaan ama waxay ku faanaa keeni doonaan. Taas waa taa siyaasiyan waxaa ka xumaaday madaxweynaha qaab dhismeedka dowladdiisa, isagoo isa saaray xukuumado wasaarado fara badan oo aan isqabanayn, sida wasaaradda kalluumeysiga iyo xanaanada xoolaha, walaba wasaaradood oo ballaadhan oo resource leh, khayraadka dalkana qayb weyn ka ah. Waxaana maanta inoo muuqatay in badeenii ruqsado kalluumeysi shirkada ay u siiyeen dowladda Soomaaliya. Isagoo xasan ka jawaabay waa luunsiga ku dhacay wasaaraddii kalluumeysiga, weliba waa dhakhtar fitinariya wasiirka halkaasi loo dhiibay. Waxa ayna jirtaa in laba wasaaradood laga dhigo wasaarad isku mid ah, wasaaraddii howlaha guud iyo wasaaraddii wadooyinka. Waa hal wasaarad labaa laga dhigay, iyadoo meesha laga saaray wasaarad qarankan muhiim u ahay, waa wasaaraddii duulista iyo hawada ee Soomaaliland, taasoo qaranka u haysa shaqo badan. Waxaynu ognahay in guud ahaanba maamulkii hawada dalalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ay toos Soomaaliya ula wareegtay, way gacantay nooga baxeen. Dee maantana maxaa diiday in ruqsad la siiyo badii? waxaa si toosa loogu xadgudbay xuduudaheennii, hawrana waxaa loo qaatay hawadii, maantana waa badii, deberina waa dhulka. Tukarraq waxaa la keeni doonaa inuu ciidamo aminsamo. Maxaa diiday haddii labadaaba la qaatay? Bisha February waxaa loo samaystay lacagtii ICAO qaadan jirtay ee si siman loogu qaybin jiray Soomaaliya iyo Soomaaliland account gaara oo leedahay wasaaradda duulista iyo gaadiidka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. halkaasina waxaa ka baxay lacagtii aynu qaybsan jirnay ee si dhexe loo qaadi jiray. waxaa laynagu soo celiyey maamul goboleed handaraabku halku yaalla waa haweeye, waa hawada, waa marinka aynu kala xidhino dunidainteeda kale. dabcan inay waxaasoo dhammi dhacaan waa siyaasadda madaxweynaha, waayo hadduu siyaasad cad ka leeyay wasaaraddii buu sida ugu daynla oo waxaa la gorgortami lahayd. haddaynu u nimaadno hay-addan duulimaadyada ee uu maareeyaha u magacaabay madaxweynuhu, gebi ahaanteediiba waa mid gabtay shaqadii qaranka loo lahayd. madaarkuna wuxuu ku dhow yahay inuu xidhmo. sidaan ka warqabno diyaaradda Dala Airline, arrafadii baa ugu dambeysay inay garoonka ka duusho, dirqi bay ku duushaa Juba, taraafil ajensiyado dhamma way xidhmeen. halkaa waxaynu ku weynay dhaqaale fara badan oo dalka soo galaayay. Cabdi Samad Cali Axmed, Telefishinka Badcas, Hargeysa.